soo dhawaada waa jeneraalkii maalinlaha. Waxaan rabaa maantay in horta codad badan idin dhageysiyo, kadibna waxaan ka dhihi rabaa aan ka dhaho hadalka ugu horreeya aan kuu daari rabaa. Waxa weeye, nin dhinta allah u naxariisto oo reer Hargeysa ahaay oo Isaaq ahaay oo waa reerkiisa la hadlaay, laakiin reerkiisa wuxuu waagaas uga digaay Soomaaliya oo dhan aa maanta ku wada jirta. Hadalkiisuna waa xigmad qof kasta oo dhageysta anfacayo. waxaan idiin sheegaa mar badan, wax wanaagsan qofka ka hadlo ama dadkiisa u qabto ama u sheego taariikh meel taallo waay, soo dadkiisa la hadlaayo ama waxaas u qabanayo qof ay dadkoo dhan wada anfacaysaa. kabacdi waxyaalo badan oo kale aa isdaba jooga. adigaa degdegin fiidiyogana sii sheer garay. waxaan idhi waxaydaan arkayn baan arkaya kolka ay isu baxdaan ee Isaaq miidho noqotaan isdaba geli maysaan. waxa gobonimo la yidhaahna isdaba socod bay leed, isbaal socod male. maxaa yeelay tii hore dowladdii dadka oo dhan ka dhexaysay ee maxamed siyaad bare allaha u naxariistee ilaahay naxariistewaayo nin wax dhaama maynu ka dhahda indhaano maynu maynu dhaano maynu dhaano cayda uun lama micinsadae gartaadaa la eegtaa la qaataa. waxaydaan garanayn baan garanahay. waxaa la yidhi dureeddaynu nahay aqalkayna sheekh madar baa lagu qaaday sir ninka been sheegaya nin dhintay ama nin fog buu markhaatiga u qabsada. sheekh ibraahim baa gurigiista ku qaaday lix iyo lixdan nin baanu noqonay. waxaa la yidhi raggaas waa fadhiyaa waa haddaynu dureedda nahay shirkaynu gooni haynoo noqdo. waxaan idhi war ka daaya war waxaa jiraa shirku waa shir soomaaliyeed oo gooni haynoo saarina maaya baa la yidhi waa dureed. war haddaba haddaa kaa diiday bal xagga kale uga wareeg baan idho waa shir waqooyi dhaha oo huwan intii la odhan jiray ee sabarroon lahay ee ciise lahay ee lahayd dhulbahantiiyo wasingeri ee lahayd culimo ee musedheeriyiyo musaliina lahay ee sheekhaashiyo wardadkaha ee madigaan lahay war hayna faramarinina maaya waa durriyadda baa la yidhi. haddaba ka daayo ree Hargeysa dhaha baan ka yaabi maysid baa la yidhi. had iyo habeenka waxaan idhi waxaydaan arkayn baan arkaya kolka ay isu baxdaan ee Isaaq miidho noqotaan isdaba geli maysaan. waxa gobonimo la yidhaahna isdaba socod bay leed, isbaal socod male. gobonimadu isma qalmuuyiye raggu waa wada fiican yihi nin waliba inuunbuu la yimaadaa kolka intaa la ysku biiriy ee ka ugu liita loo dhiibo ayuu raggu dowlad noqon karaa. dowla reer waxaa reera oo dhisan reerka ismaqa reerka ragga fiican leh ee diriiraa ee colka wax ka raba ee deeqda wax ka bixiya ee afarta walaaliyo afarta ilmaadeeri aanay ismaqlini kaa lama hadliyo kaa lama hadla gaaraa gunk weeye gunkama baxaan afarta doqon ee ismaqla ayaa gobonimadu ku jirta. warkaas waxaa idinku soo dayay. macnaheedu maahan inaan Soomaaliland ka hadlaayo ama Isaaq aan ka hadlo haayo, laakiin waxaan u soo qaatay xigmadda ku jirto in aad fahantaan. dadku inta badan warka ma fahmaan ama af Soomaaliga lagu hadlaayo ama ujeedkiisa ma fahmaan. anigu kama hadlo haayo maanta Soomaaliland, kamana hadlo haayo Isaaq, kamana hadlo haayo ninkaanu dadka uu ka hadlaayo allah u naxariiste, laakiin waxaan tusaale idinku soo qaatay micnaha ku jiro iyo waayo aragnimada ku jirto iyo aqliga ku jiro iyo waxaa maanta Soomaaliya oo dhan taagan inaad horta fahantaan. qof kasta oo Soomaaliya maanta warkaan uga anfaca, laakiin maalintaas niman Isaaqaha loo sheegayo lixta nin oo meel ku shiray guri, lixta nin oo Isaaqa ah loo sheegayo warkan, laakiin qof kastoo Soomaaliya oo nool ama dhala doono warkaan uga anfaca. wuxuu ku yiri afar nacas oo ismaqasho aa meel gaarto, laakiin dadka adduunka ugu geesisan uguna deeqsisan haddayna ismaqlin meel ma gaaraan uu yiri. waxaan ula jeedo iyo waxaan u soo qaatay iyo ciddan ka hadlaayo waa gargurta oo isku sheegay madaxweynaha Soomaaliya, kadibna dowladnimadii ka fahmay in ciidanka dowladdani
تولوين كريركيس تقلق جيو حلالك الدولاد داني اللي مهي سلوه مقعابه قرو جيسونا اوسان ندام سنين واحد جرتو دولد نمدو واسلو انقل اي واحلة ودالليه نين كان وحو كهدلا محيطا قونيها النوسو عينه ويري هير وقوي نتها حداد ده هوايسين دادك ودا دقان دها حداد ده هوايسين هرقيسا حتا دهان هيريو ويري سو هذا الحكمة ده هو لما يسانو ميل يالو قول الله شاكل لكن قف كستونو لما دهلا دوان انفعا مياه مسامع جير قورت مركا وحو رباينو تم السايد سو ده حستاق او يرادو المهي قو حاقي يقولي هنين حلالك قبطان قف هدي لدى العصينا وينو ريركي النقطة حل هدي لمقعابا وينو ريركي النقطة شخا هدي قف اللي جينا وينو ريركي النقطة وريا باش وحي كل سناتا اسمقل ودا اقل ودا تشي ودا يالشو لكن هدا دول اني مدى كفه هنتو علن كان بلو قاها وطاها وحال ليقو سيو الدين هل ليقع فيو ان توقصدو جنرال انت اللعسين مد خرابي يقول له هل يكينو حيلان مقعابة مد جفوسات كيقا هل يكينو عيدن كدولة دان ميل قينا انت انكسو جيدة هل يكينو فيري دباطات الدقان كيسا كجرت ورطو عن ربعين كتح سيديو فالك عد قيسة تانا آن عم باريو لكن هدنا آن تصالك لإيدين كسوقاتو نيك قوري قيسو ساسيا سوماليك لما حقوق على هدك دقن هدك مانت هدك دقن تصالوين مانت سوقاتو ربا تصالوين بس حالي دعت حالي قصدا أنا قاعد أن يمقل يسوع خبر تاير للشيء هو الخير السد حيك جوا واقفته أنا قدام بيت ترت وارد ما يقارك ولا شيء وادري يقارك ولا شيء وادري أنا قدام بيت وادري فسد حيك جوا وانت قال بيلت كصعدو دقمة عضلة قبل كشبه لا تبح واين أكحوما هرت إن تدك الصومالي ده ما أنت 2023 إيه إسدلان أيقو إيه لو خرابة لكن يا كذا بيه نك جود لا ولا يرادو أو إرسال قد كفهمي إني لو قف إستيشو أم إسبارة لا دكتو إيه حسن شيخ أو مشو كسو جيدة حتى هجا جكر معقول يا لما كت طبعا يتضبط قبل أوكل سديد طبعا قبل الصومالي كير جورت قبل وكسو جيدة عصي أنت لا دكتو ومش أقول أبني جحون أقول حالس تبضن أقول هرو مركة حن أن هل إسكول سرق إسكنا في حتى هوصل هين مانت هل مية هل دكتنا لين كم عدنا ورك هذا إسكنا في بيا مامو لي بوني عشر هدي مركة إسبارو إيه إرساقة دك عقشو مركة الله شيخ شيخ ولا إسكيد بيا مان إيه كعقشو إسكودر مركة قلق حدانو كتوكسو بيش عالم كان له هد لينا وحن كعد سنة هنا بركة عياشة إن لا جرجارو كده من ما جاريس أباه سو ماريا ده هد لايو والله أقول بالله أطلها إني نجارين وحي أدون كسيو إني نجارين وأنا أباهن يا إلهي سبحانه وتعالى وحن أقبر يا أود أدون كنا آمين ترادين إنه إلهي ضد كاس كلبت بادي أود كاس ويل كان حقي سعد كقبط وأسوس سهل لكن وين وضع عنان أون أشيج كرنه كوا إسكرير كأهو منا دولة ده حد جوجا منا ما ملك هير شبه لجوجا oo dadka masaakiinta oo xoolo dhaqatada oo Soomaaliyeed saas u galo haa dadku horumarna waa rabaan anshuur inay bixiyaan waa rabaan oo diyaar u yihiin iska inay bixiyaan waa rabaan oo diyaar u yihiin nolol inay helaan dowladnimana way rabaan oo ayaga diyaar u ah laakiin nimankan hadda xukunka jooga dhahay Soomaaliyan maamulina ee budlaanay naga dhaaf qof iyo codka ee nala burbur dhahay hunguriga ii irsaaqad waxay ka gashay والله إني لابي إسديشو بلدوين نتاقين بييكو صفران وعي كلهين يونيتد نيشنسك داق بحياشا يوروبيانك عربتا أولالا نايو حانكو عد سنينا إن لوسو قرقاري ري بلدوين بيا قادي لين شابالا دا دعان وحي لين وحانكو عد سنينا بيش عالمك دادك ولالو عولادا كو براكاعي إننا لقا عاويو هدي تاي داودا إيا قرقارك مقاري مقاري هورتو هدي الله سيا مقاري allo ya duq hadla iyo xalay wiilka laga dilay maanta video yiraado adeer wiilka wax gaalkii mid mucunta walaal inuu arag geeli iri uu leey kuna filan laakin cali isbaaran in liiraado a ilaahay ku salade waxaan rabaa markaa ha warto gobolada dadka kasoo jeedo siyaasiyinta oo professorada ee federaalka ku metala intee ka baxeen warintee leedin kasoo dooranaado dadkiinu baabo
ورحات كفاني سيوند هاي ستان هدي دجاني دينا لقى بركو ورمعادات ككل شيء كيس ربطان نين كمل استيو لاميلو سكولي جامعة له إيا عادي قو ما تقارني نار كبوت هو ديار لجوجو كرمرو حدو سيمل كفرد كدير وش كيس سكرتان تتك واحد دولة يا واد تتك هرج وقل لكن تتكو وينعكسين وين الربان إني إنه ولادان لكن يارون سكول شيء حاد ولا هو نك كعرار الجري مسجد على جدود انتو عراري حمر أرض كبوك قال انتو كبح تت كان يسدلا أسام متلو أو حلوان أو عتكو دكوا جوجا ورا هدي جود لا وتت كذا برك يبرين تلقى سو دورة نورت ديجان هي دورة شو قال هذا هي انتس انتو كل جودي قاعد هدي رير كان الخيال ماشي كجوران انت بري لقى سو دورة حلوان كنا خنيسا ما حدس اسكج قبل لا دي انك ايدن كنت وقصده ومرن بيها ايدن كفره مرنا قرق سكو كيندي بس دي تط مصاي هو كون سجال بقول إبر تيجوا إس دليل إذن ده هاي حدا سكو صفع ترستان طبعا وضي مكر ترستان حدا أنا نينا قال واحد كعد سنة هنا ده وحيدين كعونا يا قرية دو تنو إس دليسي قرية إن قرية دكتة دول كوا بناني هو إذن دقة ولي مالا بنان هدي سومالي ودن لك هنا حتى على لي ورشيق أنتو قد حيسا سومالي ودن فرع ودن وحي فرع سومالي قاطو dul banana isku dileysaan marka priyad ka tagay soo banana dhimane walaalka aad dishayna waa lagu weydiina waxa isku keen diraayo waa ninkan tuulada haaji cali ka yimid ee guud laawo la yiraado oo irsaaqad sidoo u qaan gaaray xaraan ahayn cunin macallin jaamiciyan ku aasaada dad kale isku diro kidibna lagu toogsado waxaan rabaa marka ku wax bartay ku la toogsado inay u sheegan waxa laga toogsada dadkii loogu toogsaday inay na gaarin oo iimeeladana qortaan twitteradana qortaan siday ula hadlaan gaaladan aad ula hadashaan u tiraadin war dadkan is barakeeynaayo dada barakeeyo waxa leedan ka soo qaadana ma tagaan hadaba jaajuusin semester order inta aad leey war shaqta tan gaaloy dad idin jaajuuso Soomaaliya aad semestertan soo weydiye dadka caadale iyo war shaq degan balena wax gaal laga keenay soo gaaran ku baladweyna jooga biya ka qaxayna inta jaajuusin samaysataan soo weydiya waxa leedan ka tuugsado aalada fogaan araga maalin walba leedan ka soo tuugsado inay gaaraan dadka qaxay in kale orda soo weydiya hal yiraado laakiin wariyaset ku fiirsatay dadkaado malaayiin in hal nin ku ciyaaro adigana aad suud wadatad xamar hotel ka jiifta si ku yeesh misto bidaata green tea aadi dadka duu dhamaada adi bari ha ku noqonaysa dad gar guurte aan fariintayda u daba dhigaaya gar guurto meesha saas aad ka soo jeed wallahi inaana dad Soomaaliyeed aanad u tali karin ee koow ninkan guud la walaal meesha dhaaf ee dad wanaagsan meesha keen oo muslimo mashariic fuliyo waxay soo toogsadaan dadka wax ugu qabto waad u jeedaa lafta garan soo hormarsaday deegaankiisa waad u jeedaa qorqor soo hormarsaday deegaankiisa budlaani Soomaalilaana warkeedaba ka taa kuwaas waa dawlad gooniyo wuxuuda gooni ugu doonta adduunka ayagoona dad kale u daba fadhin xasanow markaa adigu hadaanad is hagaajin gurigaadu bus leh cid gurigeeda aad laami iyo guri qurxan aad ka dhiseysa ma jirto qof walba kaba aad gashan tahay iyo guriga aad ku hayta jikadiisu si u taalo feerina is soo hagaaji ciyaal weera iyo qawaarij ka xuro 2023 nabad ilaalin laga yaa markaas aad rartaa in tirado madaxweynaha Soomaaliyaana ayuu masayid naga soo dhaadasho Yasiin ana qaan ka akhrisama hortaal yaa ka akhrisana Yasiin ka taqanid wariya adigiyan kugu ilaalinna wiilashayni ama tuutaha wata ama macwis aan nabad ilaalin 2023 kaana markaas aad rartaa inaad noo dowladeeso tirada madaxweynana inteed madaxweynaha ka taa kaaran ba abni kama dhigi kartid oo xamar ka degto 18 ka gobolmidka aad ka degto oo shabeelada dhaxane tootan wadiin in macwuus wato gobol kale ka yimid ilaaliyo wariya gurigaada aad hagaajiwayso markaas aad leedahay deyn cafis iyo cunqabateen hobo la qaadaan raadina yaa ka aqli yarad wax ku qaadanay markaa waydi salaamayaa